dagaalka ka, ka socda waddanka suudan ee u dhaxeeya xoogaga isku haya awooda dalkaasi ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay geysteen dembiyo dagaal kadib markii la ka marki duqeeya isbitaalo ku yaala khartuum kuwaasoo ay ku sugnaayeen bukaano sida laga soo xigtay mas-uuliyiin caafimaad ee ku sugan caasimadda weerarada ka dhacay isbitaalada ayaa isugu jiray madaafiic lagu garaacay duqeymo dhanka cirka ah iyagoo bukaanada ay weli ku sugan yihiin waxaana sidoo kale la sheegaya in, da in si gaara loo bartilmaameay dhatiiwaaana arintaas lagu tilmaamay dambiyo dagaal oo aygaleen dhinacyada dhaaatiirta sudan ayaa sheegaya in kliya tiro yaroo kamia yisbitaale kuyaal caasimada kartuum ay wali furan yihiin kadib toobaadyo dagaal kasocday magaalada waxaana wali socda barakaca ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ka baxsanaya dagaalka udhexeeya dhinacyada ku loolamaya awooda dalkaasi duqeymaha loo geystay isbitaalada ayaa waxa ay kusoo aadayaan xili magaalada jidda ee sacuudia ay ka socdaan wadahadalo udhaxeeya dhinacyada isku haya dalkaasi waxaana sidoo kale burburay xabad joojin lagu doonayay in dhinacyadu ay gaaraan anfacaadan cabdi راح نراه نقضي